kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a weli waxaa soo baxaya digniino xoogle oo laga bixinayo duufaanka loogu magacdaray sagar oo la filaya in xooggiisu 24 saacadood ee soo socda uu ku dhufan doono meelo ka mida geeska Afrika iyo waddanka Yemen. Waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa isku afkartay in ay daraasad wada jira ku sameeyaan saamaynta biyaxidheenka weyn ee dalka Itoobiya laga dhisaya uu ku yeelan karayo biyaha webiga Niilka. Waddanka Britain ayaa waxaa ka socota qabanqaabo xoogle oo loogu jiro arooska reer boqor ee berita ka dhici doona magaalada Windsor ee ku taalla koonfurta waddanka Britain. Waddanka Australia ayaa ugu baaqay qaar ka mid a ciyaaryahanadii ka qayb galay tartankii waddamada Commonwealth-ka ee ku baxsaday dalkaasi in ay isdhiibaan. Waxaa soo baxaya digniino caalami ah oo xoog leh oo laga bixinayo duufaanta loogu magacdaray sagar. Duufaankaasi oo la filayo in 24 saacadood ay nagu soo aadan xooggiisu uu ku dhici doono meelo ka tirsan geeska Afrika iyo waddanka Yemen. Duufaankaasi ayaa waxaa la sheegayaa marka ay timaado geeska Afrika in xooggiisu uu ku dhici doono Puntland iyo Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Roobabkan xoogga leh dabaylaha wata ee qolyaha saadaasha hawada Hindiya ay u bixiyeen maalintii Khamiistii sagar ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u badan tahay in ay ka mid noqon doonaan duufaanadii ugu horreeyey ee wada gaara dhammaanba gacanka cadmeed. Noocyada cimilada ee sidan oo kale ayaan inta badan lagu arkin dhulkaasi, gaar ahaanna dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Inkastoo la sheegayo dabaylaha ay la socdaan duufaanada loogu magacdaray sagar ay soo xoogaysan doonaan dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haya, haddana waxaa la sii saadaalinayaa in marka ay ugu xoogan yihiin dabaylahaasi ay jari doonaan 95 kilomitir saacaddiiba. Iminkana badda gacanka cadmeed ayaa waxaa la sheegayaa in si aada ay u kacsanaan doonto. Waxaa kaloo la sheegayaa in badda gacanka cadmeedna ay si aada u kacsan tahay oo ay siina kacsanaan doonto ilaa marka roobabkaasi xooggooda ay soo gaaraan dhulka beriga ah barqanimada Sabtida berita. Xafiiska qaabilsa saadaasha hawada ee dalkan Britain ayaa soo saaray digniino ku jeeda gobolkaasi geeska Afrika iyo waddanka Yemen, kuwaasoo lagu sheegay in roobabka xoogga leh ee dii doona ay keeni doonaan inay khasaare u geystaan dhulalkaasi. Waxaana la sheegayaa in roobabkaasi ay dhalin doonaan in dad iyo xoolaba ay ku dhintaan oo waxaana la sheegayaa in roobabkaasi ay dhalin doonaan khasaare xoog leh oo dad iyo xoolaba ay ku naf waayaan oo midhaha beeruhuna ay ku ba'aan, hanti kale oo kaabayaasha dhaqaalaha ahina ay ku baaba'do. Waxaana gaar ahaan laga cabsi qabaa in khasaaraha ay geysanayaan roobabkan xoogga leh ee duufaanka ahi ay sii xoojin doonto xilliga rabadaanta oo dadku ay sooman yihiin oo duufaankaasina uu ku soo beegmay. Haddaba ilaa intii ay soo baxeen digniinaha ku saabsan duufaantan loogu magacdaray sagar maalintii Khamiistii, ayaa dadweynaha guud ahaanba dhulalka la filayo in duufaanadaasi ay ku dhuftaan waxaa si weyn ay isaga wareysanayeen duufaantaasi iyo goorta ay ku soo beegan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Caydarus Cabdilaahi Beershiya. Waa jawigii ay ku wareysatay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Sidaad wada aragtaanba cirka daruuro aad u tiro badan oo qariyay muuqaalkii uu cirku lahaa, iyadoona tan iyo markii ay soo ifbaxayeen wararka sheegaya inay duufaanaha nooca roobabka wata ee xawaaraha sare ku socda ay ka dii doonaan deegaanada ku teesan xeebaha beriga ee gacanka cadmeed, kaasoo la sheegay inay saameyn ku yeelan karto xeebaha Somaliland iyo Puntland ay cabsi xoog leh sababtoo saartay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland.
waxana ilaa habeenkii xalay ahaa ka daayay roobab isxigxiga oo aan geysan wax khasaara balse daadad xoogan wata. Halkan aad arkaysaan waa waddo ka mid ah waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, gawaadhi tiro badan ayaa iyagu ku xaniban halkan oo ka tallaabi kara ilaa biyaha oo ilaa habeenimadii xalay ahayd socday. Saadaalo la sheegayay in ay roobab dabaylo iyo daadad xoog leh ka dii doonaan xeebaha badda Casku iyo deegaanada ku teysan. Weli wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland ay hadda ka deen roobabkaasi. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo mikrofoonka Universal TV la dhex qaadnay xilli uu daayay roobtii xahi waxay cabireen dareenkooda ku aadan duufaantaasi la sheegay inay daayso. Runtii waxa weeyaan cabsi aad iyo aad u fara badan bay nagu abuurtay maadaama duufaanadaas ay yihiin qaar xawaare aad iyo aad u sarreeya ku soconaya oo qiyaas ahaan sida dadka saadaasha hawada ka wax ka qora ay sheegeen inay xawaare aad u sarreysa ku socoto oo boqol iyo meelaha qaar ay xawaareeda lasii saadaalinayay ama si saadaasha hawadu sheegtay boqol iyo konton kun oo kilomitr saacadiiba ay ku soconayaan. Cabsiyaad ayaa aad u fara badan ayay dadka buuraha Golis iyo xeebaha badda Cas ku teedsan aanu cabsi aad u fara badan baanu ka qabnaa sababtoo waxa weeyaan waxay keeni kartaa burbur dhaqaale, xoolo, maal, guryo waxaasoo dhan way geysan karaan. Dee kolleyba way inagana arkina maanta oo duufaanadu way bilaabanayaan. Runtii deni markaad eegtid duufaanada weliba dee xataa Soomaaliland waxaynu ogeyn roobabkii caadiga ahaa markay da'ay jireen inay waxyeelo fara badan ay u geysan jireen misna waa iyaga oo duufaano wata. Dee taa waxaan leeyahay insha allah ilaahay ha naga duwo. Haddii waa maalin jimcaa waana maalin aha rooban aad buun u fiican xalay tooa inkastoo dadku sheegayeen de inuu joogiisa erbeed bedelay balse laakiin saaka alxamdulilah rabbilcaalamiin roob baa nagu curtay alaa hadda waa jimcihii baa laga soo baxay haddana weli u socdaa roobka. Waxaa muuqata iminka maalmahan ama habeenadan dambe waxaa muuqata cabsi laakiin waxaad moodaa iminka maanta magaalada Hargeysa roobkii xalay toola curtay xalay bilaabmay ilaa maanta ilaa iminka saacadda oo socdo maalinta oo jimca u socda waxaad moodaa iminka halkan horteeda waxa ah drenajiyo dhammaantood wada xirmay oo xaggan iyo xaggan intay kasoo wada xirmay biyihii meel kaliya isugu yimaadeen oo gaadiidkii iyo dadkii midna mari laayahay biyahaasna biyo xalay bilaabmay ilaa iminka weeyaan drenajiyada iyo dalkuna dhammaan xadigoodii way qaadi waayeen oo mataqaana way fatixeen dhammaantood dabeetana meel bay isugu wada yimaadeen waa ku halkaa isugu wada arkaysaan dadka waxaan leeyahay wallahi reer Soomaaliland dee saadaashan iminka hawadan iminka jawigan iminku jawi aad iyo aad u cabsi la wey dadka horta meelaha dee jooga mataqaana ay daawad ka dhacayaan ama meelaha dee halista ama xeebaha qarkooda saaran inay horta ka fogaadaan taas umaan kula talin lahaa. Ilaahay qadaray tacdilo ma diidi karto waa la sheegay waanu maqlaynay laakiin inagu ilaahay baynu rumaynanayo marku sidii noo garto baynu dee qaadanay. Waa Idris Cabdillaahi Ismaaciil Bershiya telefishanka caalamiga ah Universal Hargeysa. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay imika yaraadeen biyihii webiga Shabeelle ee ku soo fatahay magaaladaasi. Magaalada Beledweyne gudaheeda ayaa dadku ay dooyo u kala raacayeen dhowrkii toddobaad ee aynu ka soo gudubnay, waxaana magaaladaasi ka qaxay intii badnayd dadkii deganaa halkaasi. Haddaba biyaha webiga Shabeelle ee magaaladaasi ku soo fatahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay imika yaraanayaan, waxaana magaaladaasi soo gaadhaya deeqaha ay soo bixinayaan qaar ka mid ah jahliyadaha Soomaalida ee ka soo jeeda magaaladaasi. Warbixinta waxay noo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi Maxamed Cusmaan Makaraan. Kaalmada lacageed ee lasoo marsiiyey shirkadda xawaaladda Amaano isla markaana ay u qaybisay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana lacagtan ay gaaraysay ilaa $20,000, waxaana ay ka kala timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Alberto ee dalka Australia, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Virginia dalka Mareykanka, iyo jaaliyadda kale ee ku nool magaalada Nesto ee dalka Sweden. Madaxa shirkadda xawaaladda Amaano ee gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Xalane ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay deeqdan lacageed iyo weliba dadka ay maanta gaarsiiyeen. Shirkadda xawaaladda Amaano maanta waxaa soo wakiishay dhowr jaaliyadood, kuwaasoo kale ah magaalada Berto ee galbeedka Australia oo soo dhiibatay 4,240, jaaliyada magaalada Nesto ee Sweden oo soo dhiibtay lacag $6,000, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Virginia
oo ay hor socoto Leila Maxamed Arraale oo soo dhiibtay 10,000 lacagtaas waa 20,220 lacagtaas amaano maanta iyadoo kaashanayso shaqaalaheeda iyo oday Nabadoon Maxamed Xuseen waxa ay ka qaybisay dadkii go'doonka ku ahaa cusbitaan maxaan ku raadaa xaafadda Kooshin iyo dadka bukaanka ah ee isbitaalka Jiifo intaas ayaan gaarsiin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo haddana waxaan ka bilaawnay dadkii awoodi waayay inay biyaha ka baxaan oo aan guryahooda ugu nimid saaka Maxamed Xuseen oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa isna ka mahadceliyay kaalmada lacageed ee maanta la gaarsiiyay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda wabiga Shabeelle tiyaan xaafadda Kooshin dadkii ku go'doomay oo biyuhu fatahaadda awoodi waayay inay banaanka kaga baxaan dhanka Ceel Jaale ama meel waliba sida daraadeed jaaliyadii u soo wakiilatay wakiilka Xasan Ibraahin si sharaf iyo wanaag la ku qotonto dadka jilacsan wuxuuda siiyo aysan gacan kala ku dhicin ayaan saaki diyaar u nahay bixinayna adu Ilaahay raado isbitaalka iyo xaafadda wixii ku wadan saraa lacagtan oo loo qaybiyay dad ku dhibaataysna gudaha magaalada Baladweyne isla markaana ku go'doomay xaafadahooda qoyskiina waxa uu helay lacag gaaraysa $10 ayaa u mahadceliyay shirkadda xawaaladda amaano iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibaatada hayso isla markaana u soo gurmaday shaqo lagu qabnaa ninkii na sharfay oo Ilaahay noogu soo dhiibay magan Alla magan Rasuul waa ka qabnaa marka laga tago dadka ku go'doonsanaa xaafadaha magaalada Baladweyne ee kaalmada maanta la gaarsiiyay waxaa sidoo kale kaalmada la gaarsiiyay qaar ka mid ah bukaanada jeefa isbitaalka Baladweyne kuwaas oo maad celiye jaaliyada Soomaaliyeed iyo shirkadda xawaaladda amaano ee deeqda la soo marsiiyay waxaa mahad iskale shirkadda amaano iyo jaaliyadii u soo dhiibay waxay si sharaf leh ugu qaybiyeen dadweynaha dadka tabareysan ay biyo hayaan hadda anaga waxa noogu yimid istaalka cunugana iga xanuunsanaa la joogay si sharaf leh iyo si mataqaana suuragal ah inoogu qaybiyeen maadu ha ka gaarto waxaan u sheegaa shirkadaas amaano inay si wanaagsan u qaybisay wixii gacantooda soo galay wixii taakuleynta ahaa iyo dadka tabaleysan oo biyaha dhaxyaal ay siiyeen Maxamed Cismaan Makaraan Universal TV Baladweyne inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta ayaa dadka Soomaalidu waxay xoojiyaan tabarucaadka ay siinayaan dadka walaalahooda ee ku tabaleysan gudaha dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa ilaa 400 qoys waxa loo qaybiyay raashin isugu jira noocyo kala duwan Cabdiciis Ibraahin okay ayaa warbixinta noo soo diray 300 oo qoysaska danyarta oo agoon iyo naafo isugu jira ayaa ka faa'iideystay deeqda raashinka oo bisha Ramadaan sanad waliba ay bixiyaan ururka horumarinta Madiina ee ku nool Yurub iyo Amerika. Wasiirka xigeenka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Diriye Qaliif iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Umar Cabdullaahi Xasan ayaa u mahadceliyay dadka deeqdaasi soo dhiibay isla markaana la siiyay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha Madiina. Runtii ma aha maanta maalinta ugu horeysa halkaan aan nimaado Ramadaankii horeba xilligan oo kale halkaan ayaan joognay. Runtii ururka midnimada walaalaha Madiina oo meel walba adduunka ay ka joogaan ka soo shaqeeya arintan loo baahan yahay oo ah arin sadaqo runtii xilliga lagu soo beegana bil Ramadaan ay tahay waa uga mahadcelinaynaa insha Allah hadda la yiraahdo kadib waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak sida runta aniga Maxamed Diiri Khaliif aan farxad ay tahay inaan sanadka labaad halkan joogo aan ka qayb qaadano barnaamijkan qeyriga ah oo ay ku tabaruceen walaalaha Madiino ururka horumarinta Madiino ee ku kala nool wadamada Yurub iyo Ameerika qaar ka mid ah sida runta aniga reer Madiina nahay iskuulkan dhameeyay si artaan fasalka waad ka bilaabay sanadkii 1988kii ni yar ma ihi waxa laga yaabaa inaan qof muuqaal yar aragtiin waan ku faraxsanahay aad oo igu farxad gaar ah ii tahay mar walba inaan ka soo qayb galo barnaamijkan intii qurbiha aan ku noolaaday aan runtii Madiina Norway ka mid ahaa odayaashii wax ka aasaasay qaar ka mid ah bulshada danyarta ee gargaarkaasi la gaarsiiyay ayaa u mahadceliyay dadkii ay ka timid waxaana sidoo kale inta goobta ka hadlay dhalinyarada xaafadda Madiina oo dhankooda soo dhaweeyay tilaabooyinka gargaarka ah oo ay sameynayaan walaalaha Madiina Ismaad u aragtay deeqda ay soo dhiibeen ururka horumarinta walaalaha Madiina waxaan u arkay inay dad fiican oo darajo leh yihiin
gaarna laasi ururka walaalaha horumarinta madiina een deeqda ay soo dhiibeen barakallahu fiikum ilaahay ilaahay ha barakeeyo dambigooda allah ha dhaafo dambigi waalidkood allah ha dhaafo waa caruurtanadii way noo soo dadaaleen aad u maasantiin boqolki boqol sida ugu qayb qaadateen waxaan halkan siinay agoon badan oo dad amooleyaal ay ku jiraan weelaabayaal ay ku jiraan waxaan kaloo siinay agoon oo wada dhagool ah wada agoon ah ilmo dhan oo family wada dhagool wada agoon ah family shan qof ay ka waalantahay waxaan wax siinay toddoba cunug oo hooyo aabba aan lahayn waxaan wax siinay naagka ninkii waysay ilmihii agoonna ma ahan aabbana ma lahan meel laguma ogo waxyaabahaasoo dhan ayaa wax siinay oo degmada dhan afarta dhinac labada degmo wada jir iyo dharkiinley waxaan aad ugu hambalaynayaa walaalaheena horumarinta madiino meel walba ay joogaan waxaan kaloo u hambalaynayaa ururka haweenka soomaaliyeed ee hordaland aad amaasantiin cabdiasiis ibraahim axmed okey t v universal magaalada muqdisho waddamada itoobiya suudaan iyo masar ayaa isku afgartay in ay daraasad wadajira ku sameeyaan saamaynta laga yaabo in biyo-xidheenka weyn ee itoobiya ay ka dhisayso webiga niilku ku yeelan karayo biyaha gaadha waddamadaasi kale ee suudaan iyo masar xidhiirka u dhexeeya waddamadaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu mararka qaarkood aada u xumaa wakhtiyadii aynu ka soo gudubnay iyadoo itoobiya biyo-xidheenkaasi weyn ay ka samaynayso biyaha niilka oo markaasi masaaridunu ay ka cabsi qabaan intaasi ay si weyn u yarayn doonto biyaha soo gaadha dalkooda waxaana lagu soo warramayaa inay guulba tahay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladahaasi iminka ay ka wada xaajoonayaan saamaynta biyo-xidheenkaasi uu yeelanayo mararka qaarkood ayaa labadaasi waddan waxa ay qarka u saarmeen in dagaal uu ku dhex maro biyo-xidheenkaasi ay samaynayaan waddanka itoobiya itoobiya ayaa waxay ku adkaysatay in biyo-xidheenkaasi uu muhiimad weyn u leeyahay dadka waddankaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay boqol milyan oo qof oo markaasi u baahan koronto laakiin masaaridu waxa ay ka walaacsan yihiin in marka biyo-xidheenkaasi uu buuxsamo ay markaasi taasi aada u yaraynayso biyaha soo gaara dhinaca dalkooda iminka ayaa haddaba waddamadaasi waxa ay isku raaceen in la sameeyo guddi khubaraa oo dhexdhexaada oo madax bannaan iyo jaamacadaha waddamadaasi saddexda ahi in daraasad wadajira ay ku sameeyaan saamaynta biyo-xidheenkaasi uu ku yeelanayo biyaha webiga niilka waddanka britain ayaa waxaa ka socotaa qabanqaabo xoog leh oo loogu jiro arooska reer boqor ee sabtida baritaan ka dhici doona magaalada windsor ee ku taalla koonfurta ingiriiska lamaanaha arooskan isku guursanaya ayaa waxa ay kala yihiin amiir harry oo uu dhalay ninka leh dhaxalka taajka boqortooyada britain amiir charles iyo gabadha dhalashadeedu ay maraykanka tahay ee la yidhaahdo megan merkel aroosku waxa uu ka dhici doonaa magaalada windsor ee ku taalla koonfurta ingiriiska xubnaha reer boqor oo ay ugu horeyso boqoradda queen elizabeth ayaa dhammaan ka wada qaybgeli doona arooskaasi amiir harry oo da'diisu ay tahay saddex iyo soddon jir ayaa waxa uu guursanayaa gabadhaasi megan oo lix iyo soddon jira waxaana weeye gabadh ay hooyadeed madow tahay aabbaheedna uu caddaan yahay warbaahinta waddamada britain iyo maraykanka oo lamaanahani ay ka soo kala jeedaan ayaa toddobaadyadii tegay aada uga warramaysay arooskan iyo wararka la xidhiidha malaayiin qof ayaa la sheegayaa in telefishinada ay ka daawan doonaan xafladda arooskan waxaana waddanka britain iyo magaalada windsorba ku sii qulqulayay dad fara badan oo doonaya in goobjoog ay ka ahaadaan xafladda arooskaasi dowladda waddanka australia ayaa ugu baaqday xubnaha ku baxsaday waddankaasi ee ka tirsanaa ciyaaryahanadii ka qayb galay tartankii ciyaaraha commonwealth-ku in ay isa soo dhiibaan muddo bil un ka badan ayaa ka soo wareegtay markii la waayey ciyaaryahanno fara badan oo ka mid ahaa kuwii ka socday waddamada barwaaqa sooranka ee ka qayb galay ciyaarihii ka dhacayay waddanka australia ciyaaryahanada ilaa iminka la laayahay ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasaya inay u dhexayso labaatan ilaa iyo boqol waxaana la sheegayaa inay ku jiraan ciyaaryahanno ciyaara ciyaaraha fudud iyo tababarayaashoodii iyo saraakiil ka tirsanaa kooxaha ka socday dhowr waddan oo afrikaana oo iyaga laftooda ku baxsaday waddankaasi
fiisayaasha ay ku joogeen dalka Australia ayaa waxa ay dhaceen maalintii salaasadii toddobaadkan. Australiana waxa ay ugu hanjabtay in dalkaasi laga mustaafirin doono iyagoo loo haysto in waqtigii fiisayaasha loo ogolaa uu ka dhammaaday haddii kale ayse soo dhiibaan. intaasna waxaa ku dhan wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal studiaha iyaga magaalada London ayaanu idinka soo tabinaynay intaynu dib u kulmayno. intaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan Kariim.